ku soo dhawaada maanta socdaalaan ku samayn doono laga bilaabo degmada Dayniile ilaa isguuska Fagax ama aagga Fagax. Waxaad arki doontaan dariiqada loo marayo Fagax ilaa Dayniile. Intaan ugu qaadan doonto dhulkaada jidadka go'an meelahan ka leexan doono nala socdo dadka qurbajoogta waa ku leeyahay qurbajoogta anfacaysa xaafadaha Bartabal insha Allah.